بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ ولد سلامي سلام كبعدي وعن دو برابنا chapter كيني لبعض صدحات كهذه fixed assets and intangibles. أبدأ chapter كيني هره وحين كسر براني accounting for inventories. chapter kan maanta aynu qaadanayna wuxuu ka hadlayaa accounting for fixed assets. iyo intangible assets isku jira. haddaynu hoos ugu dhaadhacno ujeedooyinka aynu ka leenahay chapterka waxaa kow ka noqonaya inaynu marka hore macnaha waxa loo yaqaano fixed assetka isla garano definitionkiisa iyo koskiisa sida mataqaana loo determine karo ama loo soo saaro. ujeedada labaad waxay noqonaysaa depreciationka iyo isna sida loo soo saarayo aynu ku arki doono 4 nooc oo depreciationska ay ka kooban yihiin. waxaa qayb ka mida noqon doona fixed assetka oo aynu classifications ku sameyno expenseska dib loo geliyo ama marka la maintain garanayo marka maintenance lagu sameynayo expenditures oo laba nooc noqonaya isna arki doonaa. waxaynu arki doonaa sida marka fixed assetska la iska tuuro disposal waa marka uu fixed asset uu dhaafo heerkii isticmaalkiisa. waxaanaynu naqaano ka tusaalahaan furfurka oo kale furfur leh gaadhi maaha marka wax laakiin furfurlow laga iibin karo isna diiwaankiisa sida loo sameynayo. arrinta xaal aynu intaa kusoo koobno objectiveska waqtiga inagu yaraawadayay aynu toos u nimaado nature of fixed assets. fixed assets are long-term or relatively permanent asset. waxaa fixed assetka loo yaqaano horta waxaa ka mid ah marka fixed asset la leeyahay landigaa ka mid ah buildingkaa ka mid ah furnitureka ka mid ah machinerieska ka mid ah fixtureka waxaa loo yaqaanaa ka mid ah equipmentska ka mid ah waxyaabahaasaa la yidhaahdaa fixed assets. waxyaabaha aynu soo sheegnay hadday ay muddo dheer bay jiri karaan. that's why naturally calaamadaha lagu yaqaano waxaa fixed assetka loo yaqaanay number 1 uu noqonayo horta wuxuu yahay wax long-term ah. marka dhinaca laga kala laga eegana waa permanent maaha temporary asset maaha. cashka iyo inventoryga iyo receivables-ka iyo kuwaasa temporary assets la yidhahdo laakiin kan isagu waa permanently waxay shirkadu permanently u haysato wey. laba nooc uu noqdaa haddaba marka dhinaca kale laga eegano wuxuu noqdaa waxna tangible buu noqonaya waxaa kale mataqaanaa long-term assetska ka midana wuxuu noqonaya mid kaloo intangibles. marka wuu inoo kala saaray chapterku wuxuu noogu kala dhigay wax la taaban karo tangible assets oo ay ka mid yihiin landiga iyo buildingka iyo machinerieskaas iyo equipmentska iyo furniture iyo kuwaas waa tangibles. waynu arki doonaa kuwaan tangibleska ahayn oo ay ka mid yihiin patent right iyo copyright iyo kuwaasna waa qaybo ka mid ah assetska long-termiga ay organizationsku businessesku haystaan laakiin aan kuwa la taaban karay ahayn. naturally calaamadaha lagu yaqaano waxa fixed assetska loo yaqaano waxaa ka mid ah they are owned and used by the business. fixed assetska shirkadda leh marka labaadna waxay u haysataa inay u isticmaasho business purposeskeeda inay u isticmaasho maaha wax dib loo iibinayo. halka haddaan hadday dul istaago tusaaleydii ka siiyo 2 computer bay shirkaddu haysataa mid waxaa loo isticmaalaa for data entryga shirkadda in loo isticmaalo midna iib buu yaala labadiiba waa 2 computer arday. computerka iibka u yaala asset la odhan maayo isagee
purchase baa la odhanaya control account-ka purchase la yidhaha buu qaadanaya halka ka ay shirkadu isticmaalaysa diiwaanka shirkadda recordiska account systemkii waxaa loo isticmaalayo la odhanayo waa fixed asset used for the business operations baa loo isticmaalaya laakiin computerka labaad ee isna la noocuna ee meesha yaalay wuxuu noqonayaa purchase baa la odhanaya isagakaasi laama meesha wuxuu yaalay in la iibiyo sidaa u kala garta haddee intentionkaa la eegayaa mid wuxuu yaala for usage in la isticmaalo meesha u yaala haddii wuxuu meesha u yaallo usage haddii u yaallo waa asset haddiise uu meesha u yaallo in la iibiyo asset noqon maaye purchase control buu hoos imanaya sidaasaynu ku kala garanaynaa labada computerada shirkadu ay haysato ee midna ay isticmaalayso oo asset la odhanayo midna ay iibinayso sales ama waxaynu odhanaynaa purchase control buu hoos imanaya markaynu nimaado costiska assetiska classified waa kan costiskii is the purchasing item long lived ma yahay yes our long lived no expenses is the asset used in a productive purpose ma loo isticmaalayaa haa markuu fixed asset yahay markuu fixed asset yahay waxaa loo isticmaalayaa productive purpose baa loo isticmaalaya marka laakiin uu investmentka yahay waa maya oo earnings baa la dhaha markaasi productive purpose ma aha earnings baa la dhaha marka uu investmentka galo when we come to the cost of fixed assets markaynu nimaado waa kuwanaa ka mid a fixed assetski waa bulldozers halkan taagan costiskoodu muxuu noqonayaa tusaale ahaan land aan soo qaadano dhul baad iibsatay qiimihii lagaa siiyey baa loodhanaya oo cost of that land cashuurtii dowladdu ay kaa qaaday baa loodhanaya oo cost of that land dowladda hoose warqadii oo galaashiixeed ka soo qaadatay lacagtii kaaga baxday oo cost of that land buu noqonaya dilaalkii idiin kala iibiyey lacagtii kaaga baxday cost of that land buu noqonaya title fees lahaanshihiisa warqadii mataqaana aad ku soo qaadatay haddii saarfay lagugu sameeyo injineer loo soo diro dabeetee uu kuu calaamadiyey inta ay waddadu kuu jiri karto lacagii kaaga baxay dhammaantoodba waxaa la odhanaya waa cost of that land this place waxaa la rabaa inaynu fahanno inaynaan ku soo koobin cost of land marka laga hadlayo inaynaan ku soo koobin oo keliya qiimihii dhulka lagaa siiyey laakiin waxaa qayb ka noqonaya dhammaanba wixii suurtagal ka dhigay inaad dhulkaasi yeelato oo ay ka mid yihiin kuwan hoosta yaalay waayo building haddaynu soo qaadano tusaale ahaan isna maxaa costiskiisa ka mid noqonaya architectigi waa kii kuu soo wareeg soo siiyey designka gurigu siduu noqonaya injineerkii mataqaana dhisay fiigiisa inta la dhisayo insurance haddii aad geliso caymis qayb buu ka noqonaya interest on money borrowed to finance the construction haddii tusaale ahaan lacagtii ay kaa kala goodo adigoo dhismihii wada ood adaa tagto oo lacag lagu dul dhigto 20 kun baa tusaale ahaan soo amaatay $1,500 baa lagu dul dhigtay $1,500 waxay qayb ka noqonaysaa cost of building ay qayb ka noqonaysaa laannu $20,000 suurtagalka ka dhigtay gurigan inuu dhismo ay $1,500 la socotay inkastoo aanay ahayn lacag directly guriga u gashay ee ay tahay wax lagu dul dhigtay why waxaa qayb ka noqonaya sales taxigi haddii aad iibsatay tusaale ahaan macnaha laga wada gurigii markaad iibsato dee cashuur baa kugu waajibaysaa why haddii dubahabeyn lagu sameeyo lacagtii dubahabeynta lagu sameeyo qayb bay ka noqonaysaa dhismihii guriga koskii ku baxay reconditioning haddii lagu sameeyo tusaale ahaanoo dib habe isla mataqaanaa dib loo habeey sidaa iyo si leg oo qaboojiyayaal iyo wax lamida dee mataqaana la geliyo kala tusaale ahaan why anyway haddii waxaa laga wadaa koska guriga markaan leenahay $1 maalaa ka yeelay wax kasta oo suurtagal ka dhigay
inay lacagtaasi gurigaasi gashay gurigaasi guri la geli kara noqdo coskii ku baxay baa la odhanayaa cost of that building baa la odhanayaa landigi tusaalaha waxaa koskiisa qayb ka mida noqonaya dhir baa ku taala in laga jaraa buu baahaya qiimihii dhulku ka mid noqonaya jeexjeexyuu leeyahay jeexjeexyadii la hagaajiyaa buu baahaya cost of that land buu ka mid noqonaya inaad mataqaanaa dayriyar u samaysataan oo u baahan si uu mataqaanaa gurigii si uu maqso u suurtaga noqdo guri dhulkii inaad yeelato qayb ka noqonaya why dherage yaa loo sameeyaa ma biyo maris meel biyo ay ka dhaafaan baa loo sameeyey qayb ka mid uu noqonaya oo dhulkaasi wixii suurtagal ka dhigay in la isticmaali karo dhammaantii baa la dhadaa he haddee cost of land la odhanaya waxaa laga wadaa inaynaan keliya ku soo koobin cost of land markaynu leenahay qiimihii lagaa siiyo dee meesha hadday jeexjeexyo leedahay oo bulldozer u dirto iska hagaajiso dee coskii landigu ku biiraya hadday dheri ku taalo qof u dirto dhirtii ka jara cost of landigu ku biiraya haddii mataqaanaa by any means wax kastoo mataqaanaa dhulkaasi inaad isticmaali karta suurtagal ka dhiga ee cost of land la odhanaya machinery tusaalaha waad soo iibsatay gaariga qiimihii lagaa siiyo keliya maaha waxaa qayb ka noqonaya cashuurtii gaariga lagu cashuuray xamuulkii lagu soo qaaday haddii gaariga laisku geegeeyey sugeegeyntiisa lacagtii kaaga baxday haddii geerish la geeyo dib habeyn lagu sameeyey haddii reconditioning lagu sameeyo waxyaaba laga badbedelay jiraan all these wixii gaarigaasi isticmaalkiisa suurtagal kaaga dhigo lacag kaaga baxday dhammaanteed baladhada cost of equipment and machinery la odhanaya waxyaabahan ku jirin cost of fixed assets waxaa ka mid ah vandalism haddii in case mataqaanaa mistakekiisa ay dhacday installation during installationkii haddii qaladaadu dhacay oo mataqaanaa la xaday kharashkii kaaga baxay damage during unpacking and installing fines for not obtaining paper permits for governmental agencies lacagahaasi dhammaantood iyagu qayb kama aha coska leanno dayacaad bay ka yimaadeen ama tuugay waxbay ka yimaadeen those costs laakiin shayga suurtagal kamay dhigin inaad yeelato shayga suurtagal kamay dhigin inaad isticmaasho kuwaas kuma jiraan iyagu daba arday haddaan si fiican u dul istaagno waxaa la yidhahdaa waxa fixed assetka loo yaqaanaayey 4 step u mara stepka koowaad waa determining the cost of that fixed asset sidee baa loo soo saarayaa qiimaha shaygan fixed assetka loo yaqaano waa kan intaan ka sheekeynay oo waxaa la isu soo wada dari doonaa waxa laali wixii suurtagal ka dhigay shaygaasi inaad isticmaali karto inuu isticmaal gali karaa waxaa qayb ka noqonaya stepka labaad wuxuu noqonaya marka shaygii isticmaal la geliyo wuu duugoobaa luqadda accountingka marka lagu hadlayo duugowgaasi waxaa la idhahdaa depreciation baa la idhahdaa waa marka uu fixed assetka yahay marka uu yahay mataqaanaa intangible assetkana waxaa la idhahdaa depletion marka uu macdano iyo natural resources noqdana waxaan jeedaa depletion baa la idhahdaa marka uu mataqaanaa noqdo intangible assetkana amortization baa la idhahdaa anyway waa duuguhu macnaaba laga wadaa shaygii gaadhigaad soo iibsatay isticmaal markaad bilowdo uu duugoobaya stepka labaad ee haddaba fixed assetka uu yeelanaya wuxuu noqonaya sidee baa diiwaan loogu samaynayaa assetkan duugoobay wixii ka duugoobay stepka saddexaad wuxuu noqonaya shaygii markaad isticmaasho wax weligiiba iska soconaya maahee wuxuu kaaga baahan yahay inaad mararka qaarkood daryeel u samayso oo aad maintenance cost ku bixiso geerish la geeyo gaarigii oo lasoo yar maintain gareeyo lacagaha kaaga baxayna oo laba qaybood u kala qaybsami doonayna iyaguna waxay u baahan yihiin diiwaankooda siduu noqonaya gaarigii marka taqaanaa la daryeelo ee kolba geerishkii lagu celiyo
marka ugu dambaysa wuxuu gaari doonaa heer la yidhaahdo shaygaasi wuu dhaafay duugowgii wixiyo iska tuuris buu taagan yahay in la iska tuuraa ayuu taagan yahay afartaa step ardayey fixed asset kuu maraya aan ku celiyo sidee baa shayga marka la soo iibsado qiimihiisa marka hore horta loo soo saaraya marka uu isticmaal galo wixii hadba ka duugooba sidee baa isna mataqaan diiwaan loogu sameynayo depreciation loo yaqaano waayo marka la maintain gareeyo geerish la geeyo ee lasoo daryeelo wixii nagaga baxay oo maintenance costiisa isna sidee baa loo diiwaan gelinaya lastly marka uu duugowga dhaafo ee uu iska tuuris gaaro saddex xaaladood bisa uga mari doonaaye disposal baa la dhahday isna sidee baa loo diiwaan gelinaya afartaa step buu mari doonaa stepkan koobaad haddaba waynu ka soo gudubnay iyo koska sida loo soo saarayo stepkeena labaad wuxuu daaran yahay depreciationkii buu daaran yahay waa duugow inta fixed assetska la isku yidhaahdo ee caanka ah aynu iminka tilmaamayn karno aan idin tusaaleeyo landigaa ka mid ah buildingkaa ka mid ah equipmentigaa ka mid ah furniturekaa ka mid ah machineries-ka ka mid ah oo gawaariyo wixii lamid ay soo gelayaan intaa aan soo sheegay dhammaantood marka laga reebo dhulka inta kale ayba way duugoobaan dhulkuma duugoobo laakiin buildingkuu duugooba hadday saynu dhaqaan gaadhigaad isticmaalaysaa wuu duugoobaya qalabka mobileska iyo wixii lamidaan isticmaalayna way duugoobaan furniture kursigan aynu isticmaalayna jaacadda isticmaalna wuu duugoobaya all these way duugoobayaan markay muddo jiraanba way duugoobaan duugowgaas arday waxaa la dhahaa depreciation baa la dhahaa depreciation expense all fixed assets except land lost their capacity to provide services mobile weligiiba ma ahaanayo mobile kuu shaqeeya laakiin lastly wuxuu gaari doonaa heer uu cillado fara badan keeno heer uu shaqayn waayo sababta keentay waxa weeye waxaa la dhahaa wuu duugoobaya marka duugowgaa shayga ku imanaya baa la dhahaa depreciation expense la dhahaa physical depreciation oo karis from wear and tear ku ka imanaya inuu wixii duugoobo ama uu tasoobo while use isticmaalku markaa ku duugoobaya ama waxa keenaya inuu duugoobo cimiladii baa keenaysaa gurigu laba mataqaanaa wuxuu leeyahay duugow buu leeyahay mid cadceedii iyo dhaxantii baa ku keenaysaa midna isticmaalka bani aadamka isticmaalaya ku keenaysaa gaadhigii waa sidaa isi leeg mid waxaa ku keenaya cadceedii iyo dhaxantii wixii ku dhacayay midna waxaa ku keenaya isticmaalkii kilomitirkiisa aynu wareejinayno labadaasuu ka imanaya way functional isticmaalkii baa isagu duugowgii keenaya when fixed asset is longer able to provide service at the level for which it is intended personal computerkii oo kale isticmaalkan faraha badan leed isticmaalka computerkii wuxuu keenaya inuu duugoobo wuxuu tirsanayaa life buu tirsanayaa cimri buu leeyahay cibrigiisaasi marka uu dhamaystirmo isticmaalkiisa halkaasuu ku ekaanaya marka mar kastoon isticmaalada mar kastoo uu sii duugoobaa bay noqonaysaa shayga duugoobaya haddaba wuxuu u baahan yahay in accounting wise markaynu joogno inaynu u samayno a subsidiary ledger hoosaad lagu diiwaangeliyo hadba shayga wixii ka mataqaanay duugoobay sanad marka waa yearly basis sanad walba wixii ka duugoobay marka waxaan fixed assetska loo yaqaanay waxay yeelanayaan saddex determinants loo yaqaan kow waa inuu kos jiraa shayga qiimihiisa computer ee qiimuu leeyahay cost of that computer baa la odhanaya waa must inuu jiro kaasi estimation ma gala haddaba because isaga waxaa maamula cost principle baa lagu maamulaya oo wuxuu kasoo dhex baxay
shaygan computerka sidii horeba aynu soo aragnay waxa la isu soo geeyay wixii suurtagal ka dhigay inaad computerka yeelato cost marka estimation ma galo laakiin shayga cidii soo saartay engineerkii soo saaray computerkaasi wuxuu sheegayaa noloshiisa inta uu jiri karo computerkaasi guriga engineerkii dhisay wuxuu sheegi doonaa cimrigiisa intuu noqon karo gaadhiga cidii soo saartay waxay sheegi doontaa cimriga inta uu jiri karo waa qiyaas haddaba taasi ee maaha exact figure maaha 30 sano ayuu gurigu jiri karaa hadduu yidhaahdo ee ka badanna uu jiri karaa ka yarna uu jiri karaa laanna waa qiyaase maaha number saxa kaasi laakiin injineerka dhisay marka uu isku dardarsado waxa uu ka samaysan yahay gurigaasi iyo injineerka qaab dhismeedka loo dhisay marka uu isku dardarsado ayaa waxa uu inoo sheegi doonaa cimriga uu jiri karo waxaan weligii uu jiraya maaha laakiin qiyaas ku qaadanaya intaasuu jiri karaa warmay marka inka cimrigu yeeshay koskiisii maxaa kusoo biiray cimrigu yeeshay kosku number saxa buu ahaa laakiin cimrigu waa qiyaas hadday la haystaa shaygu marka uu gurigii ka tago wuxuu gaadhaa level la yidhaahdo salvage buu yahay ayuu gaadhaa shaygani maaha inuu guri maaha laakiin gurigii marka la dumiye la demolish gareeyo waxa ka soo hara lafo bira iyo garayd ku jira iyo albaaba iyo daaqada iyo jiingada iyo inay kasoo baxaan ba suurtagala waxyaabahaasoo lagaga iibsan karo qiimo hoose waxyaabaha gurigii la dumiyey kasoo baadiga noqday kasoo haray ayaa waxaa la dhahdaa salvage ama gaadhigii isticmaal dabama loo inkama soconayo gaadhi ahaan looma iibsan karo oo gaadhinimo u dhaafay laakiin wuxuu joogaa heer laga iibin kara furfur leh intaa uu kaa siistay furfurnuhu ee kusoo hadhay baa la dhahdaa salvage taasina waa qiyaas lasii qaato markuu gaadhigu cusub yahay baa qiyaasta lasii qaataa intaasaa mataqaana uu noqon doonaa salvagekiisuna lafihiisa ugu dambeeyaa intaasay noqon doonaa saddexdaasi ayaa muhiim u ah waa coska iyo lifeka iyo salvage lifeka iyo salvage waa qiyaas estimated way marka laakiin cosku estimation kama imanaya sidii hore aynu soo sheegnay baa loo soo determine garanaya isaga waxaa lagu helayaa haddaba initial cost waa lacagtii shaygan uu kaa gashay oo laga jaray inta uu yeelan doono lafihiisa ugu dambeeya cimriga ugu dambeeya marka labadaa la kala gooyo waxaa soo baxaya intii duugowday haddii tusaale ahaan shaygu uu ahaa $6,000 oo markii ugu dambeysay gaadhigaasi furfurlii $500 uu siistay waxay ka dhigan tahay 500 baa ka soo hadhay soo maa 5,500 baa duugowday baa loodhanaya marka depreciation la soo saarayo inta duugowday marka la soo saarayo saasaan ku helayna methodska la raacayo 4 method way unit production method mid loo yaqaano declining balance method mid loo yaqaano straight line depreciation method mid loo yaqaano iyo sum of years digit method mid loo yaqaano sum of years digit method mid loo yaqaano afarta method hadday waxaan ugu horeysiinaynaa kan loo yaqaano straight line depreciation method kan ugu horeysiinaynaa straight line depreciation method baan ugu horeysiinaynaa methodkaasi sida ka muuqata wuxuu sheegayaa laynka toosan ee 180 degree oo kala uu sheegaya taadmiris meel qalloocda ma leh wuxuu leeyahay wuxuu qaadanayaa assumptionka odhanaya sanadka koobaad ee cimriga shayga ilaa sanadka ugu dambeeya ee cimriga shaygan aad isticmaalaysaay depreciationku isku wada mid buu noqonaya straight line sababta looga cabiray qallooc ma jire anaa waxaa laga wadaa isku wada mid buu noqonaya depreciation isma bedbedelayo waa kuwa waxyaabihii haddaba sababta u ahaa in depreciation la soo saaro tusaale ahaan coskii waa kan $4,000 kaasi waxay qiyaas ma galayo laakiin labada kale
waxaa lagu qoray estimated life in years baa lagu qoray waxaa laga yaabaa shaygaasi inuu jiri karo 5 sano estimated residual value 5 sano ka bacdi shaygaasi wuxuu yeelan doonaa $2,000 estimated life in hours haddii shaygu uu yahay shay la isticmaalayo sida warshado kalena 10 saacadood baa laga yaabaa inuu isticmaalkiisu noqo 10 saacadood wixii ka dambeeya laakiin warshadaas ma shaqaynayso macnaheedu halkii buildingka laga qiyaasay uu 5 sano jiri karo ayaa warshadan waxa laga qiyaas qaadanaya imise saacadood bay shaqayn kartaa ama gaariga waxa laga qiyaas qaadanaya imise kilomitir buu socon karaa imise kilomitir buu socon karaa inta de 5 sano jiri karaa la oranayo gaariga ka badan uu jiri karaa la soo tagaa laakiin waxa la eegaya imise kilomitir buu socon karaa qiyaasta wuxuu leeyahay inta kilomitir uu socon karo waynaga gaariga marka la iibsanayo qiyaasta laga qaato inta kilomitir uu socdo sababta looga qiyaas qaadanayo waxa la garanaya life-kiisa inta ka hadla inta kilomitir ku baaqayana inuu sii socon karo inuu meterka koobaad soo qaadana marka straight line meterka wada taano depreciation-ka waxa lagu helayaa sanadkiiba annual depreciation-ku wuxuu la mid yahay cost-ka shaygaasi oo laga jaray inta uu cimrigiisa ka bacdi qiimo ahaan lafihiisa ugu soo baaqi noqon doonta oo loo qaybiyey estimated life muddada uu jiri karo tusaale ahaan waxaan nidhi cost-kiisu waa $24,000 5 sano ka bacdi lafihiisu waxay noqonayaan 2,000 labadaasan kala jarayna 24,000 oo laga jaray 2,000 bay noqonayna waxaa soo hadhay 22 oo loo qaybiyey muddada uu jiri karo 5 sano waa kan marka 24,000 oo laga jaray salvage value 2,000 oo loo qaybiyey muddada uu jiri karo 5 sano marka la isu qaybiyo wuxuu noqonayaa waa 24,000 marka 2,000 laga jaro waxa soo hadhay 22,000 marka loo sii qaybiyey 5 sano ardaygu calculator-kaaga qaado isku qaybso waxa kuu soo baxaysa 4,004 sanadkiiba waxa ka duugoobaya shayga $24,000 laynaga siiyey $4,400 bay noo soo baxaysa tadbiirs waxay ka dhigan tahay sanadkiiba waxa ka duugoobaya assetkaasi lacag u dhiganta $4,400 haddaba saan hore u sheegay straight line method ha noqdo ama methodska kale midku doonaba ha noqdee waxaynu u samaynaynaa subsidiary ledger lagu kontaroolo sanad walba inta ka duugowday assetkan aynu isticmaalayna waa kan intaynaan ku horeyn haddaynu u bedelno boqolkiiba imsaa sanadkii ka duugoobaysa haddaynu u bedelno lacagta sanadkiiba shaygan ka duugoobayso 4,400 ee waxaynu u qaybinaynaa qiimaha guud baynu u qaybinaynaa 24,000 ee shaygii laynaga soo siiyey tusaale ahaan shaygan inkaynu haysano waxa laynaga soo siiyey $24,000 sanadkiibana waxaynu waxaa ka duugoobaya 4,400 labadaa markaynu isu qaybino waxay ka dhigan tahay shaygaasi sanadkiiba wuxuu duugoobayaa inuu dhiganta boqolkiiba 18.3 waa kan haddaba wuxuu ka kooban yahay ledgerka aynu rabo inaynu ku kontaroolno depreciation-kii wuxuu ka kooban yahay intano ciwaan halka hore waxaan soo dhiganaynaa sanadadii imse sanaa buu jiri karaa baynu nidhi 5 sano sanadka koobaad 2 3 4 iyo 5 halkana waxaynu soo dhiganaynaa shayga qiimihiisii cost-kiisii baynu soo dhiganaynaa waa constant hadday isma bedelayo maadaama straight line la isticmaalayo constant buu noqonayaa cost-ku sanadka koobaad 24 ka labaad 24 ka saddexaad 24 ka shanaad 24 ka shanaad 24 halka arday waxaynu ku soo bandhigaynaa
wax loo yaqaano accumulated depreciation at the beginning of the year. Accumulation waxa way sanad walba intii duugoobaysay aynu geysanaynaa sanadkii xigay, haddana waxaan usii geysanaynaa sanadkii xigay, haddana waxaan usii geysanaynaa sanadkii xigay. qaybta xigtay waa qiimaha uu shaygani yeelanayo sanad walba bilowgiisa, sanad walba bilowgiisa. halkan xigtay waxa way depreciationkii sanad walba oo isku wada mid ah isaguna. sanadka koowaad 4,400 ilaa waa isku wada mid baynu straight line meterka, ka labaad 4,400, ka saddexaad 4,400, ka shanaad 4,400, ka afraad 4,400, ka shanaad 4,400. halkanna waxaa inoo yaala book value at the end of each year, sanad walba dhammaadkiisa qiimaha uu yeelanayo. haddaba ardaydan ku horeeya waxaan kusoo bilaabayaa book value-ga sanadka koobaad. book value-ga shaygani muxuu ahaa? book value at the beginning of year 1, shaygan book value-giisu wuxuu ahaa 24,000 buu ahaa. imise ardayay ka duugowday? waxaa duugowday 4,400. 24,000 markuu shaygani qiimihiisu ahaa ee ay ka duugowday 4,400, labadaa markaan kala jarno sanadkaa koobaad dhammaadkiisa qiimihiisu wuxuu noqonayaa, gaadhigii tusaalaha wuxuu noqonayaa 19,600. waa marka 24,000 laga jaro 4,400, qiimihiisu wuxuu noqonayaa sanadkaa koobaad markuu dhammaado 19,600. ardaye sanadka labaad shaygan qiimihiisii wuxuu noqday 19,600. saddexdan cidhifkan ugu xigtaabaan isku analyse-gareynaya marka 19,600 kaasaan soo qaadaya. sanadka labaad shaygii gaadhigii qiimihiisii wuxuu noqday 19,600 buu noqday. haddana sanadkii labaad waxaa ka duugowday 4,400 kale. 19,600 iyo haddana waxaan ka jarayaa 4,400 baan ka jaraya. waxay noo soo haraysaa 15,200. haddana ardayey sanadka saddexaad qiimihiisu wuxuu noqonayaa gaadhigii 15,200. sanadka saddexaad marka la isticmaalo haddana waxaa ka duugoobaysaa 4,400 inuu dhigantay. waa isku wada mid baynu nidhi. marka 15,200 4,400 laga gooyo waxaa soo baaqi noqonaysa 10,800. sanadkii saddexaad markuu dhammaaday qiimihiisii wuxuu noqday gaadhigii 10,800. haddana sanadka afraad bilowgiisa qiimaha shaygii wuxuu noqonayaa 10,800. waa qiimihii ugu dambeeyay sanadka saddexaad macnaha. haddana waxaa ka duugowday markii la isticmaalay sanadkii afraad 4,400. sidaana waxaa kusoo baaqi noqonaysa marka 10,800 laga gooyo 4,400, waxaa kusoo baaqi noqonaysaa 6,400 baa kusoo baaqi noqonaysaa. sanadka ugu dambeeyay shanaad gaadhiga qiimihiisii wuxuu noqonayaa 6,400. marka laga gooyo 4,400 oo intii ka duugowday sanadkaa shanaada waxaa kusoo baaqi noqonaya 2,000. ardayda labadaa kun waxay ahayd 2,000 aynu nidhi lafaha ugu dambeeya oo yeelan doona way shaygani markay 5 sano dhammaadaan. taan idinku noqdo sanadka koobaad qiimaha gaadhigani waa 24,000. waxaynu ka jaraynaa depreciationkii sanad walba intii ka duugoobaysay oo 4,400 ah. arday waxaad ogaataan book value at the beginning of the year iyo depreciationkaa la kala goynaya. labadaasoo la kala jarayna waxaa kasoo dhexbaxaya book value at the end of the year. tusaalaha sanadka koobaad shaygan qiimihiisu 24,000 buu ahaa, waxaa duugowday 4,400. marka 24,000 iyo 4,400 la kala gooyo 19,600 buu noqonaya. sanad walba marka uu dhammaado qiimaha uu shaygu lahaa
waxa uu noqonayaa qiimaha sanadka labaad sanadka cusub macnaha iibka sanadkii koobaad shaygan qiimihiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 19,600 kaasaa sanadka labaad beginningkiisa qiimihii noqonaya haddana 4,400 baan ka goynaynaa waxa soo baaqi noqonaysa 15,200 haddana sanadka saddexaad 15,200 baa beginningkiisu noqonaya oo sanadkii labaad dhammaadkiisa koskiisii waxaan ka jaraynaa 4,400 10,800 baa soo haraysa haddana 10,800 ayaan soo qaadanaa sanadka afraad beginningkiisa 4,400 baa dana ka goynaynaa 6,400 haddana 6,400 sanadka afraad baa beginningka sanadka shanaad noqonaysa haddana waxaan ka goynaynaa 4,400 ee sanadka depreciationkii sanadka sidaa waxaa kusoo baaqi noqonaysaa $2,000 oo noqonaysa 5 sano ka bacdi lafaha uu yeelan doono gaarigaasi ee looga iibin doono furfurle gaari ahaan looguma iibinayo laakiin waxaa lagu iibin doonaa furfurle ahaan haddaba ardayay kosku waxaana waa constanty oo $24,000 constanty bay ahaanaysa waxaa isweydiin leh sidee buu ku yimid accumulated depreciationku accumulated depreciationku wuxuu ku imanayaa $4,400 ee 5 sano ayaan sanadba sanad u geynaynaa tusaale ahaan sanadka koobaad 4,400 buu ahaa 4,400 baan soo qaadanayna halkaan soo dhigayna haddana 4,400 oo kale aan u geynaynaa waa 8,800 haddana 4,400 oo kale baan u geynaynaa waa 13,200 haddana waxaan u geynaynaa 4,400 oo kale waa 17,600 marka la isu wada geeyo waxaa laynaga rabaa ardayay inay soo baxdo 22,000 totalka guud ee depreciationadu marka la isku wada daro waxay isku wada noqonayaan 22,000 bay isku noqonayaan marka 22,000 ay duugowday halkaa waxaa ka muuqata inta soo hadhay inay noqonayso $2,000 ee aynu nidhi waa 5 sano ka bacdi lafaha uu yeelan doono arday aan ku celiyo accumulated depreciationku wuxuu ka imanayaa depreciation expense-yadoo la isku wada dardaray sanadka koowaad 4,400 oo loo geeyay 4,400 oo loo geeyay 4,400 oo loo geeyay 4,400 oo loo sii geeyay 4,400 sidaasuu ku imanayaa accumulated depreciationku totalkiisa guudna wuxuu isku noqonayaa 22,000 isku noqonayaa depreciationku 22,000 marka laga gooyo 24,000 marka laga gooyo sidaasi waxa ku soo baaqi noqonaya $2,000 oo noqonaysa 5 sano ka bacdi lafihii uu yeelanayay assetkaasi oo aynu nidhi waa ka lagu iibin doono furfurle laga iibin doono waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu